بسم الله معك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحالي هذا أبو كر عثمان عمر الشيقو. وحن بلد قريني كمباني قاني تلير هذا HG حرسي جنرال تريدينج. وحن قدنا برودكتي قان أول سيربس أولاقا كينا كمباني إيطاليان واي توسكي علير هذا توب أب سيربس بوري wax alla wixii markii aad furaysid coffee shop looga baahan yahay dhan waa gadnaa kafeegeena laba nooc oo kala baxaa wuxuu kala baxaa cafe mauro oo bunki ah iyo asagoo maxuu ahaay chalda kan waxa ku jirto 600 oo xabo baakadii xabadii qofka wuxuu ugu fariisanaaya 25 cents marka hadii aad xafiis leedahay ee 10 qof ka shaqeeyaan maalintii waxay cabi karaan $10 laakiin hadii cabaan xabadii 25 cents oo fadhi mashiinkiisana waa kana كافيه اسبريس او ادو معانا سمينا كافيه جينو حوا بقولكي صدن ارابيكا واي بقولكي تضباتن روبوستو واي وحانك لو قدنا برودكت ووتر بروف اورنجي ان قدنا كمبنيغا اورنجي واكنا بوفو اسمع الله سعادات بوفو واي ان قدنا يو وحانك لو ان قدنا كمبنيغا نيتو لدهاي دي ماريا أستغاني productigi soo gaadna di maria iyo buffa labadaas company productigooda intaan ku gaadna waxaan kala gaadna ice tea comparing how ahay ha okay laa comparing how ahay ice tea suuqa yani price keenow waxa waa reasonable price way qof walba afford gareena waxaan jirna almost laba sano jirna waanu ku faraxsanahay inaanu ku soo kordhinay waxyaabahan ee wadankeena inaan maalgashi ku sameeyney waan sii kordhinayna in the future dhuxula inta noo taalo oo wadanka lagu sameeyay geedaha la jaray ee dhuxusha ee wadanka nabaad guurku ku dhacay dhuxul oo wadanka lagu sameeyo aad isticmaali karto oo gurigaada aad ku shidan karto oo kugu yani sida oo raashinka loo karsada dhuxusha caadiga tan isku mid waay aad iyo aad u mahadsantiin all Somali people was so the winning that Mel will be a jogan. Kusu the wow, abka xisaha badan ee qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Amerikaanka iyo kuwa kale oo xisa badan. Haday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Amerikaanka oo af Soomaali lagu gutirjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid. Iyo waliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7 maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga hadaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa qanciyay adiguna ma ku qanciyay